جنب أيان بآخر تبان من آن لهان دفره قيزا بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل الناس هو نفس ذائقة الموت. إلهي علي إبراهيم علي سنيرة هون حرست. وحي إسلام يكون إن الله هون حرست. إن جنا سمرية من الله نجسي. قرن كسومال لا تؤمن كتع سيدنا. يقول إسكيسي يأهل كيسي أسحبت وفر بضن وكتع سيدنا. علي سنيرة وحار لي رجع رجيس أكبر برت. علي سنيرة وحب كبل أبي يسكون كريس. ساكس تومسون مكبحي في تي سي دي مكبحي تروح النقطة كرهاني كشغاي وزارة عدارد هل كان محكمة وكبل على شغلها محكمة انها رقيسة تروح كبل على وزارة دي حمر عدارد تشوك ترى إلا قاسي بقود وكاري على سيارة هل كان مركو تشوكي دوري تضوات كي شركي او ايود افريكا دابا دي سيوا حلو بدلي او ايود لا انت هذا شقارة هل كان مدد دوري تومسون كشغاي ريي مركي دنبا وحو كبل نقضي اي ال اوضة هيادان شغالها أدونك أيو وريبا كجاري هير أمرنا يرو أقاسم جودة كل حيا هاين أقاسم هاي جودة هذا شرفوا دجنا إن بدن علي واحتروها سيارة بدن هرت علم برشاويها ندت كأدي قانوها ندت كل اسمه يهمها علي ميرو شو وقف وجيب لكم قالونين كجاسكو حسب طار ما أنت واتشوا غرق بدن بكن محمد روح بكم ده هو وحي صاحبها هاي رجع صاحبها هاي ندت كل اكسترين فيه هذا محمد روحي محمد قاسين يحرق بضم بانور الرهير قيسة أسباب أصحابها أين على وحا هارين قلن باوية وهل كتشوغو لنا على عاوي نوقي هذا دل مريض دل كروسة حال قاسو على شوغو هالك هاي مقية أما أديساتا أما جنفاتا أما نيروباتا نوار دوتك ورويوها وحاكو قد دليل إساقو دل كافر تراك مقام بو يمد إساقو مبرتشوغو موزير رغضي وحا ها وزير كقورة وقتها آني دوتكو كلا صعرين ولا معارض ولا محافظ ولا كنا وحنا عب ولا كنا كده أمد دورناي ودحا هاي علي واحد بدن واحد سافر وشغيست ودك واحد ترى علي واحد كذا شيء قويس مجال المملكة كذا يبدأ جل شيء ذلك أساسه ولا لك أفقرف وهو هاد يعني كي أهري هرجيسة إن بدن إلى هاي عليها ونحرسته إن جل هاي نقدر ونحرسته إلى هاي ذلك النول مك كرة يوحد رأي يوحد أهل هرجيسة يقرأ كواه كير على كله تقرأ كفكرة قويس يقف كفكرة ذلك أهري إلى هاي كله dali yada waxaan ku rajaynaynaa inay moraan malaan wadada cali iyo rag badan oo kale ee qaranka u shaqeeyay ilaahay eelkiisi iyo qoyskiisa ee samariyay iman hasiyo awl khair qaba halka waxa kula aasar sheekh cali sheekh cali weerar oo walaalkii kornelka oo ahaa ninkii isagu u lixay jira hubka uu siday ee hargeysa markay laga baxay ninkii qura ku haray oo ina cali weerar ahmed cali weerar oo isaga oo hoggaaminaya shirki nabadeynta ee saraakiisha ee hargeysa 91kii markii buuq jiray ayuu wadu istaagay ahmed cali weerar ninkii oo gaaba oga isagoo shaqo qaran taagay
marka dad doono waxa jira ilaahay u diray shaqada qarash ilaahay ku haas qolaha naga yero amiin isagana allah uu xariisto dhamaanteen sabriyana allah naga siiyo amiin salaam ka raajicoon waxaanu maanta joognaa geeridii aaskii marxuum cali ibraahim cali sanyare oo qarankan mas-uuliyaddiisa wax badan ka soo qabtay shaqo badanna u soo qabtay geeriddu xaq weeye maanta heer qaran baynu halka ku aasaynaa waxaynu marka hore leenahay ilaahay cali naxariista jannada ha ka waraabiyo ilaahay qabriga ha waasiciyo ilaahay cadaabalqabrigana ha ka badbaadiyo addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa nin afkaaban buu ahaa nin aqoonyahan ahoo maxaanku dhahdaayey aad iyo aad waayoorag u ah buu ahaa intii uu xilalkii loo dhibay uu qabtay wax badan wuxuu ka bedelay barnaamijyadii iyo qorshayaashii xukuumaddii xilligaa uu ka tirsanaa ayuu aad iyo aad wax uga bedelay waxaynu ku xasuusanaynaa inuu qaranka si wanaagsan usoo wax ugu soo qabtay inuu addoon aad u wanaagsan oo afgaaban ahaa bini aadmigu ka nabadgalo waxaynu leenahay markaa ilaahay wanaaggiisii ha ugu naxariisto ducada dadka faraha badan le maanta halka yimina ilaahay ha u aqbalo erge ilaahay baynu u nahay inuu addoon wanaagsan ahaa aanu cidna maxaanku dhahdaayey xadgudub ugu samaynin ilaahay ha u naxariisto naxariista jannada ha ka waraabiyo raxmaan raxiim innaa lilaah wainaa raajicuun maanta halkan waxaan joognaa geerida aaskii ee marxuum cali cali wuxuu ahaa sida uu sheegay wasiirka iga horreeyay maxamed kaahin qof weyn oo ka baxay mujtamaca somalilan sida lala wada socdana cali wuxuu ahaa ka soo qayb qaatay dhismihii waddanka wasaaradda aan joogo ah wasaaradda qorsheynta qaranka wuxuu ahaa dadkii dhidibada u taagay raadadkiisuna marka aan eego aan joogo ay ka muuqdaan marka waxaan ilaahay uga baryayaa inuu ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo maanta waxaan joognaa geeridii cali maxaad ukahan cali sanyare aaskaasoo madaxweynihii muxuu ahaa wasiirkii daakhaliga wasiirkii qorsheynta dhammaan madaxdii qaranka kasoo qayb gashay xisbiyadii mucaaradka ahaa waxaanu leenahay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ehelkiisiina samigii iimaan ha ka siiyo nin weyn oo qaranka wax badan ka soo qabtay buu ahaa waxaan leeyahay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo raxmaan raxiim inna ilahi wainna ilahi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt maanta waxaan dib joognaa qabrigii cali ibraahim cali sanyare oo ahaa nin magac weyn ku leh somalilan iyo beesha caalamka iyo soomaali dhammaanteed cali marka hore ilaahay baanu dembi dhaaf u weydiinaynaa inuu ilaahay dembi dhaaf siiyo naxariistii janno geeyo innagana samir iyo iimaan dhammaanteen naga siiyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo ehladiisana si gaara baan uga taxsiideynaynaa cali nin magac weyn labuu ahaa oo muddo 4 sannadood ku jiray maamulka mid caalamiya iyo mid somalilan iyo mid soomaaliya intaba nin magac weyn kaga tegey buu ahaa somalilan iyo soomaaliya iyo beesha caalamka meeluu ka soo shaqeeyeyba wuxuu ahaa wasiirkii qorsheynta mashaariic badana horumarina ayuu ka qayb qaatay oo si la sheegay waddadan aan soo marnay ay ka mid tahay ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo innagana samiryima naga siiyo innaa ilayhi wainaa ilayhi raajicuun inna lilah waina raajicuun ilaahay subxaana watacaala cali ha u naxariisto geeridu waa xaq qof walbana wala kulmayaa ninba maalin baa ilaahay subxana watacaala waqtigiisa ka yeelay maantay waqtigiisii noqotay ilaahay ha u naxariisto cali wuxuu ahaa ibraahim qof aada u qiimo badan qaranka qoday weyn oo qaranka ka baxay oo runtii kaalin weyn ku baneeyey weeye ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto dadka somalilan guud ahaan iyo gaar ahaan qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisiina sabar iyo iman ilaahi subxana watacaala ha ka siiyo cali raxiim innaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt geeridu waa xaq dhammaanna waxaanu nahay addoomme ilaahay oo ku xukuman geeri waynu kala horraynaynaa nafna ma garanayso wakhtiga ay go'ayso ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto walaalkeen cali ibraahim maxamed cali sanyare oo geeridii ilaahay ku timi waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa dhammaan shacbiga somalilan qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii cali cali wuxuu ahaa nin weyn oo qarankan maamuus iyo milga ku leh wuxuu ahaa dadkii ka shaqeeyey dibudhiskiisa iyo horumarkiisa wuxuu ahaa nin shakhsiyad wanaagsan anigu shakhsi ahaan intii aan bartay dadkii wakhtiga dheer cali ay isyaqaaniin maan ahayn
intii uu somaliland ku soo noqday cali ee uu ka soo noqday shaqadii qaramada midoobay baan cali bartay inuu oday oo degan oo garasho leh oo wadaniya oo jecel horumarka dalkan buu ahaa. ilaahay subxaana wa tacaala hawna xaristo innagana sabir iyo iimaan haynaga siiyo idilkeen. bismillaahi raxmaani raxiim salaatu wasalaamu calaa rasuulillah salallahu alayhi wasalam inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa ilaynaa turjacuun. ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi qur-aankiisa ku sheegay subxaana wa tacaala kitaabka qur-aanka ku sheegay naf walba geedo way dhadhaminaysaa. ilaahay xaggiisun baana loo wada noqonaya dhammaanteen jinkii insuguba. runtii maanta waxaanu joognaa geeri naxdin leh cali ibraahim maxamed oo runtii shaqsi inabu weyn ahaa shacabka reer soomaaliland guud ahaanba soomaali intuu ku aftirsataba magac iyo maamuus ku lahaa ayaan maanta geeridiisa joognaa. ilaahay subxaana wa tacaala marka hore waxaan uga baraynaa inuu ilaahay u naxariisto inuu su-aasha malakeynka hadda markii qabrigiisaanu ka tagna la weydiinayo ilaahay subxaana wa tacaala qowlka haabitka xaqa ilaahay ku sugo. alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. annagoo ah guddidii waddada cad ee hargeysayeena guuxaa dhisaysay ee cali ka ahaa guddoomiyaha ka ahaa marka ugu horeysa halkan waxaanu ka taxsiidaynaynaa reerkii uu ka tegay iyo dadkii oo dhan baanu ka taxsiidaynaynaa. ilaahay waxaan uga baraynaa ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen cali ibraahim inu ilahay u naxariiso. ilaahay baynu uga baraynaa cali waanu soo wada shaqaynay in badan annaga dadka isugu dhoweyn baan u malaynayaa. ilaahay waxaan ka baryay waddada wuxuu ka qabtay inuu ilaahay ugu naxariisto dadkii aasaaskeeda ahaa buu ahaa ayuu ahaa dadkii ugu badnaayay ka shaqaynayay buu ahaa waqtigiisu ku bixiyey xoolihiisu ku bixiyey. haddii nebigu salallahu alayhi wasalam uu yidhi nin waddada allaan ku taagnayd oo dadka dhibi jirtay ka gooyey baa ilaahay ugu mahadnaqay uu ku jannayay. ilaahayna waxaanu ka baraynaa cali ibraahim waddadaa shaqaduu ka geystay inuu ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariisto. wa ayyan ba ayyaha